ganacsatada danyarta ah ee warata xaraashka magaalada Cerigabo ayaa cabasho xoogan ka muujiyay ganacsatada araarida ah ee ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya waxayna maanta ay mudaharaad salmi ah ay isugu soo baxeen ku muujiyeen dareenkooda ku aadan sidii wax looga qaban lahaa ganacsatada ay sheegeen inay ka qabsadeen goobii ganacsiga isla markaana ay ku soo duuleen waa sida ay hadalka u dhigeen iyagoo maamulka gobolkiisa degmada ku eedeeyay inay waxba ka qaban waayeen cabashadoodan kadib markii ay u gudbiyeen waxayna xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen inay wax ka qabato waana kuwan iyagoo ka hadlay arrimahaas iyo arrimo kaleba 10 jeer bay dacwad gudbisay waxba waa looga soo qaban waayay waxaanu ka cabanayna waxa weeye niman halkana waxay sitaan aan la garanayn wax bilaash oo aan la wax alla wax yihiin aan la garanayn wata waa ka cabanayna nimanka hadii wax nala nimanka waxba laga qaban waayo annaga wax ka qabanayna marka madaxweynaha waxaan u sheegay Muuse Biixi nimankan halka ka soo cabanaya kule waxba meesha kuma hayaan halka ka soo cabanaya halka markay yimaadaan waxay doonaan kuwa ma joogi karaan mana joogi karaan anagu una dul qaadan mayno aanu nahay hooyooyinka gobolka Sanaag waxaanu leenahay araarayda in la ka saaro caruuraha iyagii tahriibta iyo Liibiya ku idlaaday ganacsi la'aan Cerigabo iyo horumar la'aan ayaa Liibiya geeyay waxaanu leenahay hana laga saaro araarayda madaxweynihii hore Maxamed Axmed Siilaayo wuxuu yidhi waa idin ka saaraya waxa diiday maamulka gobolka haysta Sanaag waxaanu leenahay hana laga saaro madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa araarayda naga saar araarayda wadaagtada u horeysa aad soo saartaana ha noqoto mid aad araarayda nagaga saarto madaxweyne taasaanu kaa filaynaa ha nalaga kaxayo dadka kan gobolka iyo dowladda iyo intaba waraaqay geysay annuna waanu ku raacsanahay dowladda hoose haddii alaba gureeyo gobolka xoghayaha iyo ninka la yiraahdo maayirka labadaba waraaqaanu dhignay aanu ka hadlaynayna waxa weeye nimanka araareeda oo cunaqabtadana u haya in nala ka saaro midna noogamay soo jawaabin waxaanu codsanaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ciid waxaanu nahay haddii alaba gureeyo dadkii aad u ahayd madaxweynaha waxaanu doonaynaa waanu ku hambalyeynaynaa horta aad iyo aad baanu u taageersanahay madaxweynenimadaada waxaanu doonaynaa arrinta cunaqabta nala saaray oo nalagu soo duulay oo haddii alaba gobollada gobolkuma duulo nalagu soo duulay inaad naga qabato oon waxaanu doonaynaa in nala ka saaro araaryada in nala ka saaro booska aan ugu soo guro boos bay dib ugu soo guureen dhinaca kalena xildhibaan Siciid Mira Jaamac iyo xildhibaan Kiin Saalax oo arrintan aanu dhinacooda wax ka weydiinay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la tixgeliyo cabashada ganacsatadan yaryar muddo iminka waanu daawanaynay dadka xaraashka jooga ee cabanaya ee gidaarada ku ganacsanaya kolley deana arrimaha bulshada jooga aniga waraaqahooda imi soo gaarin qolalkan iyagaanu dhisnay bilxaqiiqa waxaanu ugu talagalay in iyagu ku ganacsadaan araare iyo cid kale toona uma naan samayn waxaanu doonaynaa inay liisaskoodii soo qortaan oo howlasha aanu ku xirayno dadkan kale ay ka cabanayaan ee aan magaalada u dhalan ee ka ganacsada dee dad masaakiin oo islaam oo ganacsi bay noo keenay ganacsiga ay noo keenay in bay magaalada u joogaan wax dhibaataana kuma hayaan markii hore suuqay la mari jireen waxaanay ka ganacsanayaan iyagaa ka soo cawday dabeetana waanu ka joojinay suuqay la wareegi jireen iminkana waxaanu u sheegaynaa markasta tixgelinta iyagaa leh oo dad muwaadiniina oo dad Cerigabo u dhashay inay shaqaystaan iyo inay dhaqaale helaan baa anagu wajecelahay wixii xagga iyaga kala gudboona insha allahu tacaala waanu la qaban doonaa anaga tala marka noogu yimaada waxaanu ku nin bal hadda deemal hal idiin baneeye waa dowladda iyo madaxda u sheega dowladda iyo madaxdeena hadda u sheegeen waa ka dhagay adeegeen marka anagu madaxweynaha Soomaaliland waxaan u sheegaynaa nimanka sida Soomaaliya yihiin oon Soomaaliya ishaynoba dee anaga raro aan dahayn dadka loo sameeyo ganacsi iyo dhulay degaan iyo dhulay dad ku iibsadaan iyo dhulay dee dhalinyaradi nagaga jeesato maayir ku xigeenka degmada Cerigabo Saalax Ismaaciil Cabaase oo dhinacooda lagu eedeynayay inay garab siiyeen ganacsatada araarida ah ee laga cabanayo oo isagana aan wax ka weydiinay ayaa ka gaabsaday inuu wax jawaab ah ka bixiyo arrintan si kastaba ha ahaatee maalmihii u dambeeyey waxayse soo tarayay mudaharaad lagaga soo jeedo ganacsatada araarida ah ee ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya Siciid Muuse Faarax Badcas TV Cerigabo